بسم الله الرحمن الرحيم. dhinaca sicir bararka xukuumaddu waxaan qabaa markan inay aad iyo aad u asiibtay kolkay tiri jaadka canshuurta ayaa lagu kordhinayaa. sicir bararka waxa ugu weyn ee aafada ugu weyna aafo qaran ah waxa weeye waa jaadka weeyaan. maalintiiba dhowr boqol oo kun oo doolar oo aynu sun ku iibsanay iyo cudur ayaa dibadda inooga baxda. haddii la joojiyana anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol inuu sicir bararku uu yaraanayo. lama joojin karo, waynu ognahay waktigan waa dhibaato weeyaan, laakiinse canshuurtaa lagu kordhiyey waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday, waayo dadka cunaa way yaraysanayaan. waxaan maqlayay shirkadaha soo dejiya jaadka ayaa qaarkood ay diideen. horta canshuurtan la kordhiyey shirkadaha kuma dhacayso. canshuurta waxay ku dhacaysaa qofka isticmaala ee cunaya ayay ku dhacaysaa. iyagu way sii bixinayaan. marka waxay la tahay shirkadaha ku dadkooda dan uguma jirto wadanku inuu dhaqaalihiisu burburo. markaa waa inay ogolaadaan canshuurtan si tartiiba loo kordhiyo, mar keliya aan halka u sarreysa aan la gaadhin, laakiin lagu bilaabo matalan boqolkiiba 50, boqolkiiba 75 saba noqoto ilaa ay yaraato, dadka cunaya ay yaraadaan. halkaa faa'iidadu maxay noqonaysaa? canshuurta